Vote for Kawsar. Vote for Kawsar. Kaygu waa Kawsar Muuse waxa uu taaganahay degmada Lixaad ee Ohio. Ee maanta waxaan la joogaa dhamaan community leaderski ee runtii waxaan codsanaynaa inaan la shaqeeyaan soo baxdan codaysan. Ee waa ogtiin dhibaatooyin badan ba community-geena ka jira. Gun violence uu number 1 ka yahay. Drug addiction ku number 1 ka yahay. Waa ogtiin dad badan oo Soomaaliya jira ganacsata laakiin u baahan in loo keeno small business funding insha Allah waxa yaraas u dhinaan qabanaa rabnaa waxaan rabnaa medical expansion ka inaan ka shaqeyno waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno housing affordable housing ka dadka dhibaateysan ama dadka aan shaqeyn karin inay helaan guriyo marka fadlan soo baxa codeeyo dantina ayaa u taagan insha Allah garabkayga waxa taagan een Abdi Saciid ba taagan oo kamida campaign ka marka Abdi soo dhawo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh marka hore waxaan u mahadnaqayaa Hassan iyo Durdur Media een waxa meesha u taaganahay waa Kawthar Muuse oo u tartamaysa degmada Lixaad ee galbeedka Columbus Ohio Kawthar waan ka dhareegsanahay umadaan way u shaqeysay haddana waxaan rabnaa inay matalaad dhaba ay helaan reer Westiga baahida anaga u qabnaa ka badan taayada ay noo qabto please Kawthar Muuse loo codeeyo degmada Lixaad haddana waxaan u dhiibayaa Colonel Cabdi Waaxid kusoo kulan Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Assalaamu Alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dhamaan ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka intaba waxaan leenahay habluhu waa halboole shaqo badan oo aan rag u qaban karin bay qabtaan Kawsar Winoso Service Graysay muddeena caawinaysay maanta hal caawiyo waa inaan wax ku celinaa waa inaan u codeynaa waa inaan garab istaagnaa waa gabadha qure Soomaaliya oo halka hadheer ka tartamaysa primaryga ku tartamaysa kursiga lixaad waxaan leenahay Soomaaliya dhinac istaaga waa gabadhiini soo saara si ay Brito waxay kugu soo celiso Kawsar waa qof la soo tijaabiyay kararkiina caafimaadka ka shaqeyn jirtay har iyo habeen way taagneed karoonihii baan anigu aad u xasuustaa waxaan u malayaa dhowr kun qof way talaashay waxaan leeyahay Kawsar hala dhinac istaaga oo hala la taageero haddeerna waxaan ku wareejinayaa hablaha ku soo dhawaada Kawsar maanta waxaan joognaa xarunta laga codeeyay ku taala Morse Road addresska waa 7 Ever waa socotaa doorashada si habsamiya waxaan maanta taageersanahay u garab taaganahay gobolka Kawthar Muuse oo u odaysa degmada Lixaad Kawthar waa gobol active oo maartay oo si aad ah habsamiya ma doorashada uga qayb gashay waqti badanna gelisay awrna hore u ahaan jirtay activist la wada yaqaano marka fadlaha la soo baxo loo codeeyo gobadha waa gobol yar mutacallimada laga yaqaan magaadan khaasatan gobolka maartay Ohio waxyaalo badan ay u qabatay maar society caafimaadka guriyaha dadka laga saaro waxaas dhan waxay ka qabatay wax marka waxa ka cusoonaynaa dadku maadaama hawada fiican tahay hadda oo qabow ahayn uu soo bixi karaa waa la soo qaadaya ilaa 19 waxa laga fudo doonaa meel walba degmooyinka maartay oo qofku u degan yahay kaniisadaha iskuulada waxa laga fudo doonaa laakiin hadda waa la soo qaadaya qofka diyaara gaadiid bidiyaha diyaarisay darawalay diyaarisay qofka iska yimaadana waxa waa maartay waxaan ka cusoonaynaa walaashan Kawthar Muuse in loo codeeyo waayo waxa Kawsar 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 Kawsar